halkan ayuu ku gadaa ashyaadan kala duwan oo isku jirta tooshash, qufilo, barfuuno, soolarada ku shaqeeya cadceedda, iyo kuwo kale oo dhowr ah. Waa mid ka mid ah warartada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Uma dhammaystirna qaab dukaan oo lagama heli karo sida sonkor, caleen iyo cusbo, iyo sheeyada kale ee nolosha bini'aadamka ay ku tiirsan yihiin, balse waxa uu halkan oo ku iibiyaa wax kasta oo ku saabsan elektroonik, xitaa waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarka. Waxa ay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo qiyaastii 90 kiiloomitir u jirta Jowhar, iyadoo ay weliba u soo marto marxalado kala duwan, sida uu sheegayo Xuseen Maxamed Cali. Qiimaha marka hore tooshkoo keento waxaa lagada jiray xilli hore 18,000, haddana waxaa lagadaa 23,000. Waxaa yeelay waxaa waaye jidgo oo sidii fatahaadka kale oo soo baxay oo wiwiga soo goosta oo kaleento oo jidka dhan waa iska lxari. sidaas awgeed ayaa keena amika alaabta ayna xamaraa ka dalbanaa. sidaas bacdii bac madow oo noo soo qaadi jiray 3 doore 4 doore noo soo qaadi jiray, hadda 7 doore 8 doore lagu soo qaadaa. maasha allah suumankan oo kaleento waxaa lagu keeni jiray adii dirsinkiisoo kaanta $8, 7 doore lagu keeni jiray, hadda waxaa waaye $9. marka $9 haddii soo gada anakan waxaa gadaynaa adii 1 doore iyo bar 35 30, nin walba si wax looga helo. Dhinaca kale waxa uu sharaxayaa waxa uu halkan ku iibiyo maadaama uu ka mid yahay warartada magaalada xilligaana, wixiise ku gata gaariga gacanta lagu riixo oo loo qaabeeyey qaab sandaqad ahaan. maasha allah sidoo kale catar ku haya, barfuun ku haya, kareen ku haya, tooshish ku haya, iyo jaajaro iyo saacado iyo dhego mobile iyo nal oo koronto aan ahayn solar. awal bacmaduud waxaa kusoo qaadi jiray $4, 3 doore lagu soo qaadi jiray, hadda waxaa waaye $8 $8 dhine $7 ilaa iyo $5 $6 udhexaysa, saasaa lagu soo qaadi jiray mar walba si oo adiga oo la macaamili kartid. Mahad Muuse Mahadi Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.